ganacsatada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubaland ayaa gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubaland u doortay Xuseen Raabi Kaahin oo noqonaya gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubaland. Qaar ka mid ah ganacsatada ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyay gudoomiyaha cusub. Waxaan ku ballan qaadaynaa in aan kula shaqeyno, gacmo furan aan kugula shaqeyno, si walaaltinimo aan kugula shaqeyno. Gudoomiye xilkan lagu magacaabay ee culayska badan, waxaan Ilaahay kaaga baryahayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo oo kugu xilaasturo. Ganacsatada Kismaayo, iyagana waxaan ka codsan lahaa dhammaan wax la yidhaahdo midnimo iyo walaalnimo iyo gacmo iswada qabsi inay muujiyaan. Waxaan u rajaynayaa isagana in Ilaahay meelsan uu geeyo, annagana gadaashiis raadkii uu sameeyey inaan ku socono. Gudoomiyaha cusubna waxaan ka filanaynaa intii iyo in ka badan, sababtoo ah haddii wax lagu bilaabo oo waddo lagu falo waa kuu fududahay inaad horay u waddo. Aasaas baan haysanaa, meel fiicanay wax loo marayaan insha allah. Isagana waxaan ka rajaynaynaa dhammaystir wanaagsan. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Jubaland Mukhtaar Axad Cabdulle ayaa u hambalyeeyey gudoomiyaha cusub. Waxaa caawa hambalye ii ah ama farxad ii ah anoo isku siiyay xilkii gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka in caawa loo doorto Xuseen Raabi Kaahin in loo doortay gudoomiyaha rugta ganacsiga. Aad ayaan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay saaxiibkay hambalyo, shaqaa ku hortaallo, annagana waa u garab taagnaa insha allah. Waxaan leeyahay shaqada allah ku fudeeyo. Rugta ganacsiga waxay ka rabtaa shaqo badan iyo dhiirigelin dadka in loo shaqeeya la rabaa. Ummadda waa ganacsato, ma aha siyaasiyiin. Runta markaa rabtiin ganacsato waa halkaa fadhiyo, ma aha siyaasi, ma aha wax kale, waa ganacsato. Waxaan leenahay Xuseen Raabi Kaahin, jid cusub ayaa kuu falmay maanta. Waxaan ku leenahay ganacsada ku soo dhawaaw, barasho wanaagsan. Waxaa kuu taalla ganacsada Jubaland inaad gacan adag kula shaqayso. Insha allah wacyiga lagu jiro loo gudbi karaa haduu ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahy walaalkaydi gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubaland, tafadal ku soo dhawaaw, gacan furnaan kugu soo dhaweynayaa. Xuseen Raabi Kaahin, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubaland, ayaa sheegay in Jubaland ay noqon doonto goob ganacsi loo soo doonto. Waxaan rajaynayaa Kismaayo inay noqoto Hong Kongta Jaban, inay noqoto New Yorkta America, inay noqoto marketka labaad, maadaama Bakaar yahay marketkii koowaad ee geeska Afrika, inay iyaduna aan ka bilowno ka aasaasno moolasha ugu waaweyn ee Soomaaliya loo yimaado lagana adeegto. Waxaan rabaa inaan ku soo ziyaadinno magaalada waxa la yidhaahdo Fleet Market ama marketka xorta ah ee bilaha ahee bishiiba hal mar dhaca, kaasoo ka koobnaan doona xoolaha iyo ganacsiga, taasoo u sahli doonta inay maraakiib kumanaana la keeno, konteynarro kumanaana la keeno, si xoolaha jaban iyo badeecadaha jaban nin walba uga faa'iidaysto.